habeen wanaagsan saaxiibayaal meel kasta oo dunida ka joogtaan bal ku soo wada habeenka iyo tabinteena tooska ee ciyaaraha waaweyn ee Yurub laga ciyaarayo min Chelsea ilaa iyo Barca Juventus ayaa goor horeba u soo xaqib u baxday ama xaqiijisay booskeeda Champions League habeen goor hore Manchester United ayaa xaqiijisay booskeeda Champions League Ronaldo 800 oo gool hal gool buu jiraa iminka war ma ka reer Chelsea loogu tagaya Chelsea Real Madrid waxa yiraahdeen no anaga ma nagu shaqulaynaysid 800 nagu ma gaaris bay yiraahdeen hatta Liverpool warka waa diiday Chelsea war adagu adiga difaac ugu adag ee Ronaldo haduu ku maro arki doona cid uu caafimaad cabada ka muuqday waa igu sanjeeyay gool ku dhaliyay Ronaldona wuxuu dhaliyay goolkiisa 799aad marka habeen way wayaano Chelsea iyo Juventus ina isha lagu hayo ciyaartida Man United way gudubtay habeenka Barcelona kaliya waxay ku soo bixi karaan caawo gool hadii ayan caawo guuleysana waa loo yaaba Barcelona war waxan waa wax kala duwan baa la yiri marka dhar jaale dhar gududay wateen marka dharkan blue way wateen oo marka yes oh Chelsea waa kan jalabo fantastic goal war yahay kooxdi difaacyada war yahay Juventus waa qeylinayaan waxay leeyihiin gool ma aan bayday laakiin Chelsea far baa la fiirinayaa jalabo waa yaabayahay aniga maxaan saan u shaqulaynaa buu leeyahay anigu saan maxaa dadka ugu waala sanadkan uu leeyahay ya Arthur jir wax lagu ku barayaa haddana waa nagu jalabooynayaa sanadkan waa kooxda kaliya u baahnay weeriyahan weeyaan kooxdan Dafiri jalabo waa ku dharbaaxaya goolka Estel oo gacantii hore baa la fiirin karayaa oo uu Rudiger gacanta ku soo dhuftay banooniga Juventus fajiste bebe kuma qayliyo leeyahay fajiste waa iska qiyaar badan yahay laakiin bebe kuma qayliyo Antonio Rudiger la hadii liyaado gacantiisa ma furneen iyo waa furneed ii kanbalo iyo karow waan arki doonaa ya kolay gool buu dhaliyay ciyaartoga jalabo ajusta si way qeelinayaan Thomas Tuchel kooxdan waa shaashaabay wale waan arki doonaa VAR wuxuu yiraahdo Chelsea ayaana hoggaaminaysa habeenka kan Juve waa loo yaaba jalabo ayaanu sanad kumaara u laanahay iyo blo haya wa yes goal wal haqiqay goalka wuu istaagsan yahay ma laga noqonay goalka oo Barcelona yara oo halka bay mariyan war yahay jalabo ayaa gool kale lehutiyo Chelsea goal Juventus ever mar kale waa kan Jorginho Rudiger Chilwell Chilwell soo qaaday laadka mal fiican James oh yes laba gool Chelsea baryahan waa laga yaabay yahay habeen karo haddana difaacooday gool dhalinayaan kooxdan inaba caadi ma ahan wana goolkii 16 xilli ciyaareedka kan ay difaacida kooxda Chelsea dhalinayaan wana gool kale ee uu dhalinayo laacibka kan ee lagu magacaabo Reece James wana goolkiisii shanaad xilli ciyaareedka kan Chelsea laba gool Juventus ever Chelsea waa something else waa wax kale waa wax laga qaban karin kooxdan waana waalaysa Ziyech Antonio Rudiger mar kale waa kablo haye James still mar kale oh James oh Chick still Chick oh yes saddex gool blow wow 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 Chelsea waa xugweynta England waa championska Europe waa unstoppable waa kuwan la jooji karayn kooxdan cajaayib weeyaan kooxdan wayna waalaysa wow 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 maqaar buu ahaa ilaa Ziyech ilaa uu laad fiican ka keeno halka Antonio ilaa uu qabsaday James u dhiibay Ziyech qaatay dheerowgii ilaa u dhiibay odai Chelsea waa ku dartay midka kan Werner ayaa gool ku dhaliyay laadka ugu dambeeyay ciyaartu Werner baa gool ku dhaliyay Chelsea 4 gool Juventus ever the lid on it this evening the perfect night walle waka habeka